السلام عليكم صاحب بيال، حواك سلام. وكاك هذا مقال كان أركيسان داوديال وحاو علي كار وما معان دادك سوماليدو دن ويقرنيان، لكن قلبتا هدي قلب إذين تهي هدي صبح إذين تهي بأنو قلب بينو تهي وقال لدي قروان كاقا قاضي وريسيكان حاو حلوكو يقانا قف كوفي جدا بدن يعني قف آد يأد سوشال أو dadk soo dhaweeya jacel ama marti ah noqdo ama cid kale ha noqotee qofka Soomaaliga aad u qiimeeya waxa lagu gu yaqaanaa hadallo ajeeb ah oo qoyska hormarkiisa isjacaylkiisa ka dhaxeeya sidoo kale waxa lagu gu yaqaanaa hal hees aana oo tirada gabadhu maxay yaani iyadu may gurigeeda hagaajisato oo maxaa koraa ninka intu sida u maqan yahay waxa sameeyso oo saa sameeyso oo saa sameeyso ayaa lagugu yaqaanaa oo gabadha xageeda ayaad xaway u badan tahay marka laga yimaado in ninka uu gabadha caawiyo oo wixii lagu lahaa isaga ama loogu lahaa xaqa loogu lahaa ka baxo maxaa kaloo ninka laga rabaa isaga soo dhawow waan dhowahay maasha allah waan ku faraxsanahay inaan waraysigan qayb ka ahaado ninka wax badan baa laga rabaa wax badan baana ku waajibay waajibka ugu badan horta ninkaa iska leh maadaama waajibka ugu badan leeyahay sababta isagu leeyahay dee wax badan baa laga rabaa inuu gabadha caawiyo inuu gabadha ilmaha lahayo inuu gabadha maxaan kuu sheegaa cuntada la sameeyo inuu gabadha maxaan kuu sheegaa la sheekaysto iyada ruuxeeda nafteeda u raalligeliyo sheekada maxaad ka wadaa macnaha jacaylka xagee kasoo gelaya haddii wixii la isku lahaa la bixiyo oo xisaabtii la kala qaato oo shaqooyinkuna la isla qabto maxaa kaloo jecel sheegayaa marka maxaa kaloo jecel hayaa maya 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 jecelku wuxuu sheegayaa haddaan sariirta lagu nagaan oo la wada sheekaysan oo xataa marka la wada shaqaynayo la sheekaysan oo uusan la fara ka ciyaarin oo la sheekaysan oo sariirta ku nagaan oo guriga labadooda khaasi joogin barnaamijkaasoo dhan ninka waa laga rabaa maaha inuu markiiba guriga intu degdeg uga baxo marka lagama maarmaan weeye jacaylku iyo sheekada ninku jacaylku waa lagama maarmaan waa lagama maarmaan bilaa jacayl wax soconaya ma jiraan maya haba yaraatee haba yaraatee haye lacagan hayaa haye lacagta waa diyaar wax walba waa diyaar meesha rabtaan ku geynayaa waxa rabtaan ku iibinayaa laakiin jacaylkan xaddaafka ee la iska rabo isaga ma lacagta miyayna ka weyneyn ma lacagtu jacayl ma keento ya lacagtu jacayl ma keento soo tiili qofkii lacag haystaa wax walba waa uu helayaa maya shaqadu waa fudantay laakiin lacagtu jacayl ma samayso ninka lacagta le sheekaba ma helo iyo xarakaatoon haye wuxuu biisi kuyo jecel yahayba lacagtiis haye marka gabadhaas iyadu nololba ma haysato mooday inay nolosha haysato hay waxaanlacagtu xama sheegto waayahe haddii laba qof ay isjecel yihiin ay waxbana ay haysan ka war shilin ma haystaan waa siiro waa kuwa wanaagsan maxaa waaba rafaadsan yihiin cuntadii waa ku dhibmarkaasay u fiican yihiin ya markaa noloshu ay daciifka tahay ayaa dadka jacaylkiisa iyo noloshiisa ba wanaagsan yahay haddai ilaahay rumaynayaan weyo laba qofoo ilaahay yaqaanayihin waayo da waxaa ka maqan allah uhaya cidna ku canaanan maayaan kalena mashquuli maayaan mar walba waa laysla laakiin mar walba waxay raadinaya haddaan lacag heli lahayn iyagu dadkaas kuwaas maya lacagta ilaahay baad bixiya laakiin noloshooda mar walba waa lamaanay sheekadooda cunadooda waxaa laga yaabaa inay xabad roodhiga kala goostaan waa ta xaa waxaan ku weydiiyey ubadka marka labada ee dadku qoys yihiin bal wax yar nooga taabalo muhiimadda ubadka ay u leedahay hooyadii aabbaha ay u leeyihiin iyo waxyaabaha lagama maarmaanku ah maxaa laga rabaa hooyadii aabbaha xagga ubadka marka leeyahay marka ubadka laga hadlayo waxaa lay ubad jacayl dhalay goonkaad ku garataa ilmaha waxaa la rabaa marka aabbihii hooye wanaagsan awlaad jacayl oo tarabiyad leh oo aabbihii hooye alaaqlo wanaagsan oo maxaan kuu sheegay magaca wacaan isugu yeedhaya oo hadalka is-odhanayaan wax wanaagsan yahay ilmaha waxaa ka soo baxaya maxaan kuu sheegaa ilmo edaab leh raxmad leh fiican waxa weeye garanaya xushmada aabbaha iyo hooyadu leeyihiin marka ilmuhu kama maarmo waalis jecel iyo tarbiyad guridi oo wanaagsan kaa haddii la waayo waata soomaaliya ku burburtee maanta ay meel walba muxuu aha maafiyada iyo inay aabbahood dilaan iyo inay hooyadood caayaan iyo inay dhagxla dhacaan waata sababtay weeye aabbaha muxuu aha dhaqanka aan lahayn ee muxuu aha muxubada iyo jacaylka waxba ku dhalin xaa waxaad iga warantaa hadda adigu alxamdulilah xoogna uma weynido maanta lama dhihi karo xawaada aad bay weytaa lama dhihi karo dumarka markii hadda tusaale ahaan da-daadoo kale ay jiraan jacayl maxay ka garanayaan haddii ay marka hore jacayl kusoo barbaartay oo nolo jacayl soo martay d
marka qodmaha kaliya inaad jeceshahay ninka iyo guriga caruurta iyo ayeyda iyo wax walba aad jeclaanaysaa iyo waalidka iyo qaraabada iyo dimaashiga taas marka laga yimaado guud waxa la rabaa sida uu markay yaryar yihiin oo kale sida isu jecel yihiin haddii hoobeyda ay u hayaan qof walba uu u rabo qofka kale inuu marxabaysiiyo marka la weynaado waa tala kala mashquulo waxaa jigan inta ushiisa bakoorada ahayd iyo cimaamadiisa qaato masaajidka uu ku badnaado iyaduna ay dumarkii kale waaweynaa iyo howlaheedii ay maaragtay ku socoto oo laga yaababa xaajiga markuu yimaado waryaa aabihiin casho ma siiseen inaad aawe jacaylkaasidiibay nolosha uga fikirtaa sidiibay wada sheekaystaan sidiibaa shaahi loo wada cabaa ama masaajidaado ama garha soo noqo ama geeda soo fadhiisto inanta wanaagsaneed xunuun ka fikirsa dac kastaba ha gaadhay inay gacanteeda cunada ku siiso oo maxaan kuu sheegaa saliga u dhigto oo maxaan kuu sheegaa u sheekayso oo ay iyadu raalli geliso ayay mar walba inanta wanaagsan ee muxuu ahaa nolosha wanaagsan jacaylka ay soo wada qaateen ayay mar walba inantaasi ka fikirtaa talle aabaha gogosha u dhigta yaraantiiba gogosha caruurta waxay u dhigaya ama shaqaale ama maxaan kuu sheegaa walaashiis oo guriga ka shaqaysa marka taa maataynu ka hadlayna inu waxaynu ka hadlaynaa qoys wanaagsan oo sariir wanaagsan oo hurdo wanaagsan oo tarbiyad wanaagsan waxa weeye bini aadanka ilaahay abuurtay oo dhan raalli geliya haddii labada qof israalli geliyaan ummadda o dhan bay raalli geliyaan oo ehelkay raalli geliyaan caruurtay raalli geliyan marka reer wanaagsan baynu ka hadlaynaa inagu waa tahay xaawo haddii lagu raa isbarbardhig samee oo jacaylkii xilligii barasamaadka jiray ee kan maanta jira ee social media aadba ku aragtayba adiguba maxaa farqiga u dhexeeya maya kani jacayl ma ya kan midiyu jacayl ma waayo qofkan bini aadanka waxaa laga rabaa inuu ilaahay ka cabsado inuu wax kasta caqiido ku saleeyo in wax kasta uu runta ka sheego inuu naftiisa iyo noloshiisaba sharfo marka ummaddan qaqaawanaya aad sheegaysee meelahan an wada xabay waxanuneen waa minaq baanaanu oqaana iyo waxaan jirin banaanka a joogaan amaa ku jiraan miidi marka kuwii horaa ka fiicnaad leedahay jacayl waa qofkii ilaahay garanaya ilaahay jecel baa bini aadankana jecel waa inaad ilaahay jeceshahay ilaahay haddaad jeceshahay nafta kula noola waad jeceshahay bini aadankaad ku dhaqmaysana waad jeceshahay aad dhexdiisa ku nooshahay cabdirasaaq deeq rashiido baasha khadar wali faysalo hooyo caasharuune aabe caanahanuge kaala aabe kabaha usoo qaad kaala aabe biyaha u dhar erayga wanaagsani ilmuhu wuu ku tegayaa ilaa kajiil lagu soconaya wax susnaanayaad leedahay xaawoy marka la weynaado oo labada qof saa isu jecel oo ubadkoodii ay waweynaadaan waxay ka xishoodaan marka oo aabaha yimaaday hooyada waxay ka xishootaa inay marxabaysiiso oo xaajigeedii laabta geliso oo soo dhowo tiraahdo iyadoo ubadka waxaa eegaysa maya ubadka jacaylka lagama qariyo haye markee waa wado aad falayso beer aad falayso adigu biyaha ma ka ilaalin lahay xogaa marka yaro waweynaadaanwaynaatolagu boodaa la isku boodaa maxaa dhacay xaaji baa la leeyahay timahaa loo maxaa kuu sheegaa cunadaa la siinaya kursigaa lala fadhiisanaya cidiyaha laga guraya waxa weeye xaajiga isagubaaba mashquul ku noqonaysaa xaawaleydii marawaa gabadheedu say wado wanaagsan gabadha waxaad baraysaa sariirta sida loo goglo sida aabaha loo soo dhaweeyo
sida cuntada loo siiyo qowlka wanaagsan ee lagula hadlo inaad sala u diyaarso sijaayada iyo gambarka iyo waxyaabaha la midka ah uu kaaga baahan yahay marka inantii beer baabad u falaysaa sidaad beertii ba bilaabiya aad doonaysaa inaad u waraabiso marka hadda samayn doontaa inantaad marka haddaad weyn tahay haddaad gabar yare marka xaajigeeda la nool tahay mar isku sibi ahaanaysaa ilaa la kala dhinto ma noqonaysa waxa weeye markii aad yarayd laalashawi badnaa iyo ma aragtay wixii aad soo maraysay ma jiro laakiin mar walba raali gelinaya waxaa lagaa rabaa marxabayn iyo maxaan kuu sheegay qadarin iyo inaad ma aragtay ilaahay dartiisa caqiido maadaama la yidhi haweenku beerta ay gelayaan jannada waaba ninka adiguna qof islaam caqiido la tahay mar walba waxaad iska ilaalinaysaa inaad ilaaliso xaqiisa isaguna sidoo kale inuu xaqaaga ilaaliyo oo ku marxabaysiiyo oo maaragtay ku raali geliyo oo markuu guriga soo galo kaa qosliyo hadiyada kuu keeno xaaji ku yidhaahdo madaxa kuu salaaxo haddaad xanuunsanayso lugaha kuu duugo oo mar walba isaguna sidoo kale kugu mashquulo maxaadiidaaga xishooray may waxyaalaha qaar dadka qaar waxay leeyihin innaga daa waaweynaanay waxaa ma samayn karna iyoqofkaama tusi karne anu marka hore aan kuu sheegay waa dadka marka horeba nolosha aan ku soo korin aan nolosha soo qaybsan weyn ha waxaa weye israali gelinta iyo wada qosalka iyo wada cashaynmida markuu ka yimaado shiraarka iyo meelaha iyo suuga waa inuu bac wax ku jiraan oo hadiyadu keena keena ahaadee laga hadli maayo dhagax meel yaallo iska soo gelaayo guriga inuu wax soo keeno oo inuu keena keena noqdo cadar ha keeno casha ha keeno hadiyad kale ha keeno kolle xaajigu waa inuu kaa farxiya markastuu wax laguu keenana waad yara farxaysaa moogta qalbigaa wanaagsan waxaad leedahay wallahi ka xaaladu kaama tegin yaa wakti kaama tegin baad qaadaysaa moogta saxwey marka waa inuu ahaa arrintaasi waxa weeye inaan laga xishoomin ugu dambeyntii talooyinka talada aad bixin lahayd adoo ku salaynaya wacyiga maanta la jooga ama gabadha siin lahayd ubadka siin lahayd aabbaha siin lahayd maxay tahay waxaan ku talinayaa qoys wanaagsan ilaahay yaqaana islaama isxaq dhowra saaad ogtayna gurigu sariirtuu ka burburaaye haddii uu gurigu sariirta ka burburo aan lagu nagaanin ilmo wanaagsan iyo awlad wanaagsan itoona soo bixi mayso waxaan leeyahay fariin dhow iyo mid dheerba ugu dirayaa dadka islaamka ee isqaba dadka islaamka ee wada noolee maxaan kuu sheegaa ilaahay isu baneeyey ha ku wada noolaadaan qofba qofka kale inuu raalli geliyo qaasiyan raggu qaasiyan raggu waxaa weeye waxaa laga rabaa waajib ku ah inuu gabadha raalli geliyo inuusan maxaan kuu sheegay gabadhu xaqay leedahay uu gudo inuu gabadhu boqoraddaa halkaa fadhida uusan xilmaamin oo boqorad kale u boodin iyadoo aan waqtigeedii iyo kayfiyadeedii iyo nolosheedii qaadan waxaa laga rabaa gabadhaa boqoraddaa in la tixgeliyo si ay ilmaha wanaagsan gabadha kuleelka waxaa ka keenaya laba sababoodba way sababayaan iyadoo markii horeba dhaawac ahayd oo uu ku dhacay f j m oo maskixiyan iyo qalbiyanba muxuu ahaa ay u daalan oo dhib la nool yahay iyo iyadan hadal macaan iyo wax raali geliya iyo maaragtay sawd macaan hadduu markuu soo galo yada xabiibi caasharuune oo qalbiga u salaaxo oo madaxa u salaaxo casho ka farxiso keeno ilmaha ka hayo oo ka seexiyo yidhaahda bal adigu qolka iska tago xaaji anaa seexinaye xaaji halkaagaa bal ku naso waxaas maxay ahayto intaa ay hesho de boqoraddu waxa weeye mar walba xaajiga waa raali gelinaysaa waxayna noqonaysaa muxuu ahaa qof degan oo maskaxda u degantahay marka laakiin iyadoo dhibanaa uu dhinaca ka maro oo guriga iska galo iyad wax walba ka sugo uusan sheeke la wadaagin oo caruurtii ka farxin oo koolkoolin oo aabba odhan oo kor u qaadin oo dhunkanin inagu qoys wanaagsan lama helaayo marka waxaan leeyahay qoys wanaagsan si loo helo caruurtana hala raali geliyo ha lagu tarbiyadeeyo jacaylka guriga aabbaha iyo hooyada waa ku celcelinaya caruurta habaarka ha laga daayo cayda ha laga daayo dilka ha laga daayo dhibka ha laga daayo eray macaan caruurta ha loogu yeedho markay wada hadlayaan labada noolena ilmahooda dhagahooda ha maqashiyaan wax wanaagsan oo ilmuhu uu ku farxo oo u arko aabbiyo hooye isjecel inuu kasoo dhex baxay la nool yahay geeyad wanaagsan ku nool yahay intaasaan fariintayda ku dirayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada iyo aad baad u mahadsan tahay xaawa calikaar waa hooyo aad iyo aada u cajiiba ilaahay ha barakeyaan leenahay talooyinka ay siisay ama ubadka ha noqdo ama ha noqdo qoyska kalena waxaan leenahay sidooda ha loo qaato waad mahadsan tahay aad baan kaaga mahadcelinayaa waraysigan qiimaha badan leh oo aad isiisay maasanid mar kale.